madaxweyne mudanayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dalka dibaddiisaba. dhammaan waxaan salaamayaa culamaa diinka, xildhibaanada, dhalinyarada Soomaaliyeed oo haween iyo rag iyo haweenba leh. meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamay. waxaan rabaa hor iyo horaan inaan mahad gaara u jeediyo shacbiga Soomaaliyeed kana raali geliyo haddii wax dhibaato ah ama murugtii iyo walwalkii ayaamahan asmadan jirtay ayna soo martay ay adkaysigeeda ay yeesheen. waxaan ka codsanayaa in arrintaasi waxaan ku wargelinayaa in arrintaasi haddii ay dhammaatay. waxaana ka codsanaa haddii wax oo murug iyo walwal iyo ay ka soo gaartay inay ka raalli ahaadaan, taasoo hadda alxamdulillaah waan isla meel dhignay oo ay dhammaatay. waxaan aad u tixgeliyey talooyinkii badnaa oo dadkii oo qur-aanka akhrinayay intii ducaynaysay kulligood waa mahadsan yihiin, iyo talooyinkii badnaa iga soo gaarayay muddadii asmada ay socotay. dhammaan wixii talooyin aad soo gudbinayseen waxaan ka soo qaaday hal erey oo ah war hala kala roonaado ayaa kusoo koobteen talada shacbiga soo gudbiyey. intaasaan ka qaatay. saa daraaddeed ayaan go-aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u hahay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo arbaco ah maalinta arbacada 11 bisha inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen alla ka sokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka inaan ayaga u celiyo berito haddii ay bixito. waa lagama maarmaan shacbigeena in loo naxo. ma qaadi karo shacbigeena in markaa murugo badan iyo dhibaatooyin badan lagu sii eego ma qumana. saa daraaddeed waxaan go-aansanay in arrintaasi aan uga roonaano. waxaa kaloo aan rabaa in aan markaa kulligooda ku baraarujiyo ama xusuusiyo Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed annagoo dhan way naga wada weyn tahay. mar walba waxaa weeyaan waa dowlad curdanaan nahay in loo naxo, in markaa la taakuleeyo, in mar walba wixii wax ka soo gaaraya in markaa shakhsi ahaan wixii ah la hilmaamo. danta guud iyo wanaagga guud ee Soomaaliya in laga raaco ayaa lagama maarmaan ah. ma aan doonayno in dhibaatooyinkii laga soo baxay muddooyinkii ku meel gaarka ah iyo arrimihii guulihii in lagu noqdo iyo guulihii aan gaarnay oo la baabi'iyo. waa arrin aan loo adkaysan karin, marna aan yeeli karin. arrinta kale oo aan weligay ilaa bishii Agoosto 2012 markii xilka golaha shacbiga ii dhiibay, arrimaha mabda ah waan ku adkaysanay oo markaa ilaa haddan aan ku adkaysanay waxay tahay in aan mar walba iska ilaalino faragelin shisheeye. in markaa arrimaha Soomaaliya dhexdooda ka dhaco in magaalo madaxyada dalalka aan dariska nahay in loo aado arrintaasi ma ogolin. wixii mushkilo ah waxaanu leenahay golo shacbi oo shacbiga ka wakiil ah gaari kara go-aankii uu rabo. alla ka sokown ayaga uga sarreeya. Soomaaliya mushkiladeeda Soomaaliya xallin karta. faragelin shisheeye iyo loo ordaayo waan ka soo horjeednay, waana ka soo horjeednaa, mana yeelayno. annagaa dhammaysan kara Soomaaliya ayaa waxaa garaad u leh garanaya shacbiga Soomaaliyeed iyo wakiiladiisa iyo dowladdiisa iyo madaxdiisa. marka saa daraaddeed waxaa weeye taana waan ka sariiganay, waan ka gadoodnay, waan ka diidnay in marka faragelin shisheeye ay soo gasho xaalkeena annagaa dhammaysan karna. warka idinku badin maayo. waxaan si gaara ugu mahad celinaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamiciyiinta ah oo intaa telefoon soo dirayay mar walba iga weydiinaya qodobka maxaa lagu dhaqmi waayo, sidaa maxaa loo yeeli waayo. marka ayagana inay arkaan in dimuqraadiyada dhaqanka dimuqraadiyadeed oo aanu hirgelinay ilaa ay hadda aanu gaarnay shacbiguna dhadhamiyey in banduuq aan lagu hadlaynin, mar walbana dood wada xaajood iyo codayn lagu kala baxayo. inay arkaan in mar walba nabad iyo ilaalin qaanuun iyo dastuur iyo sharciga aan dejisanay iyo shareecada islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed in mar walba la tixgelinayo. oo madaxdii beritaa tihiin dhalinyarooy waxaad yeelaysaan mar walba waxaa furan waddo nabadgelyo, waddo amni, waddo oo markaa is-afgarasho, waddo isu tanaasul ayaa mar walba furan. marka aan ka ilaalino dowladdan curdanka ah inay dib u noqoto. saa daraaddeed wixii hadda waxaan rabay keliya inaan idin xaqiijiyo, madaxweynahan u xaqiijiyo in aan xilka ka wareegi doono berito haddii aan la yidhaahdo markii ammaanadii oo ay ii dhibtay xildhibaanada aan u celiyo inay rasmi tahay ayaan rabaa inaan u sheego.
inta aan kusoo koobo wixii kaloo dheeraad ah waxaan ku fasiri doonaa hadal jeedintayda berito aan ka jeedin doono golaha shacabka marka aan xilka iyo ammaanada aan u celin doono. aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxweyne kusoo dhawo. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي بقى محله waxaan rabaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan halkan saan uga soo jeediyo. Waxaan u mahad celinayaa mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo runtii dalka u soo shaqeeyay in ka badan muddo 50 sano ah xilal kala duwan u soo qabtay. mudane Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa khabiir dhanka sharciga ah, in badanna dowladnimada Soomaaliyeed waqti aad u fara badan geliyay. go'aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruud oo ku xiran ma laha. waxaan ku dhiirigelinayaa mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyay dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaanna qabyaatirka dastuurka. waxaan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo jeedintiisa hadduu Ilaahay yiraahdo. waxaa waajib nagu wada ah inaan u soo wada jeesano xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed oo ah dowlad wanaag, adeegyada aasaasiga ah inaan gaarsiino, inaan si wadajir ah ugu istaagno arrimaha masiiriga ah. xukuumadda waxaan farayaa inay dadaalka laba jibaarto maadaama ay hor yaalaan howlo culus oo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa inay dardargeliyaan hindisa sharciyeedyada ay xukuumadda u soo gudbisay oo ahmiyad weyn u leh dalka. waxaan kaloo aan halkan aan ku yiraahdaan aan ugu baaqayaa baarlamaanka inay kor joogto ah ku sameeyaan xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladda. waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay garab istaagaan dowladda, ayna la shaqeeyaan hay-adaha amniga ah si loo xaqiijiyo nabadgelyada dalka. dowlad aysan shacabku garab taagnayn ma shaqeyn karto. waxaana ku boorinayaa shacabka guud ahaan inay kaalintooda qaataan hadduu Ilaahay yiraahdo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.